magaalada muqdisho gaar ahaan isbitaalka martini waxaa si toos ah uga soconaya tallaalka cudurka covid-19 kaasi oo ay qaadanayaan bahda caafimaadka ee la daalaa dhacaya dadka qaba cudurka waayeelka da'doodu ay weynaatay ee u nugul cudurka waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan agaasimaha isbitaalka martini dr cabdirasaaq yuusuf jalaaluddiin ayaa u bilaabay shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeeya isbitaalka iyaga oo intooda kalena ay qaadanayaan tallaalka waxaan maanta qaatay tallaalka coronavirus dooskiisi koowaad astrazeneca waxaana qaadan doonaa insha allahu tacaala shaqaalaha caafimaadka oo safka hore kaga jira xanuunka coronavirus waxaan runtii rabaa inaan aada ugu mahadceliyo tallaalka wax ayaar ciyaare maaha juhdi badanaa la geliyey waxaa si laga shaqaynayay 3 bilood ka badan si soomaaliya loo keeni lahaa haba yaraatee runtii wax ka jira ma laha dacaayadaha tallaalka laga faafinayo ma cilmiyeysna waxaan jeclahay inaan bulshada la wadaago tallaalka waddanka la keeno waa tallaal loogu talagalay in xanuunkan koronaha oo dad badan naga laayay oo dad badan inaga dilay oo safmar ah oo dadkii aan dadka ugu jecleen ee dilay in la keeno marka qof inadan uguma jirto in uu u keeno bulshadiisa tallaal laga shakisan yahay runtii tallaalku waxaa garwadeenka ah guddi qaran oo caad caafimaadka iyo cudurrada faafa ugu takhasusay sidoo kale guddi caalami ah oo badqabka tallaalka faa'iidadiisii immunitygiisa horumaray waxaan ka xumahay inay soomaaliya soo dhex gaarto mushaakil buuq ah oo siyaasadaysan oo ka dhexdhexeeya kambaniyaasha tallaalka soo saaro oo maalmihii soomaaliya tallaalkan uu soo gaarayay culays badan ama dacaayada la xiriira arrimaha clotinka ah laga faafinayo astrazeneca ah oo nooca hadda soomaaliya deeqda ay ku heshay ah shaqaalaha caafimaadka ee safka kaga jira hore ee martini jooga kulli way istalaalayaan waxaa iga horreeyay tiimka tallaalka ka shaqeeya ee hadda dadka tallaalka siinaya oo istalaalay oo aan runtii kulligood u mahadcelinayo 24 saac shaqadan usoo jeeda oo ah tiim runtii aada u xulan tababaran halgamayaal ah sidoo kale shaqaalaha ka shaqeeya isbitaalka martini kalkaaliyayaasha dhakhaatiirta shaqaalaha nadaafadda waardiyayaasha kulli waxay qaadan doonaan tallaalkan si ay naftooda u badbaadiyaan shaqaalaha isbitaalka ee isugu jira dhakhaatiir kalkaaliyaal iyo ciidanka ammaankooda suga ayaa iyaguna qaadanaya waxaan ka mid ahay shaqaalaha martini hospital gaar ahaan qaybta shaybaarka waxaan maanta nasiib u helay oo aan qaatay tallaalka covid-19 waxaa ka mid ah shaqaalaha isbitaalka martini public hospital tiimka frontliniska u bareeray inay ka shaqeeyaan dadka qaba cudurka covid-19 waxaa qaatay tallaalka covid-19 vaccine waxaan ka tirsanahay ciidamada booliiska soomaaliyeed gaar ahaan ciidanka jooga isbitaal martini sargaalka xukumayaan nahay maadaama aan karoonihii 2 marba aan ku dhex jirnay habeen iyo maalin aan u taaganahay shacabka ummadda soomaaliyeed hadda waxaan caddaynayaa inaan istallaalay indhargaradka bulshada oo ay ugu horreeyaan nabadoonno iyo aqoon-yahanno ayaa iyaguna qaatay tallaalka waxayna ugu baaqeen bulshada in la qaato tallaalka lana joojiyo warka ku tiro kuteenta ah ee aan salka iyo raadka lahayn waxaan qaadanay tallaalka oo covid-19 waxaanahay odayaal oo dhaqan marka adeeggaas waa ku faraxsannahay ciddina soo gaarsiisan waa mahad celihayna ummadda soomaaliyeedna waxaan kuga wacyigelinaynaa inay tallaalka ka faa'iidaystaan ummadda soomaaliyeedna yaanay barobagandada iyo waxyaab duurka lagu hayaysan dhegaysanin ha ka faa'iidaysan dagaalka annaga waa qaadanay waana ku qanacsanahay inaan qaadanno dadkana waa ku wacyigelihiin waxaan sameeyey tallaalkii covid-19 dadweynaha soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa tallaalka inuu muhiim yahay ciddii awoodda ama imaan karta isbitaalada inay helayaan isagoo free ah waxyaalaha baraha bulshada lala dhex marayo inuu dhibaato leeyahay iyo waxa aan la dhegaysan mar walba waxaa ka badan faa'iidadiisa cabdulla axmed qorane warbaahinta qaranka muqdisho